magaalada Garoowe ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyay tababar aqoon kororsi ah oo loo sameeyay shaqaale ka socday wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah iyo tan Puntland sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga maxamed saciid yuusuf oo ka soo diray Garoowe munaasabada lagu soo gabagabeeyay qaybta koowaad ee waxbarashada shahaadada labaad ee masterka loo yaqaan oo ay ka faa'iideysanayaan 43 arday oo ka kala socday wasaaradda waxbarashada Puntland iyo dawladda federaalka iyo jaamacadaha dalka qaarkood waxa ku deeqay midowga Yurub waxana fulinaysa jaamacadda Nairobi University munaasabada gabagabada oo lagu qabtay xarunta jaamacadda Bariga Afrika oo marti gelisay muddadii barnaamijkani socday waxa ka qayb galay mas'uuliyiinta waxbarashada Puntland macallimiinta ka socday jaamacadda Nairobi maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Bariga Afrika iyo ardayda ka faa'iideysanaya gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garoowe Sheikh Maxamuud Haaji Yuusuf oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa ku tilmaamay barnaamijkan mid muhiim ah isagoo u mahadceliyay midowga Yurub iyo hay'adaha gacanta ka geystay qabsoomidda barnaamijkan barnaamijkani marka sidayna wuxu baran lahayn oo wadankeena inuu horumarin lahayn waragaram runtii aynu wax badan uga faa'iideysanayno weeyo aan rajaynayno guud ahaan waxbarashada Puntland iyo waliba gaar ahaan qaybta educationka wax badan inuu ka bedeli doono runtii waxaan la ilaawi karin oo aan mar walba si gaar ah ugu mahadcelinayna wasaaradda waxbarashada oo barnaamijkan iyadu culayskiisa iyo hirgelintiisa mar hore iyo mar dambe iyadu lahayd aad iyo aad baan uga mahadcelinayna sidoo kale hay'adda CFPT oo xiriirinta iska leh iyo hay'adihii maalgeliyay sida European Union iyo AAT iyaguna mahadcelin bay naga mudan yihiin waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala hadaan jaamacadda nahay iyo hadaan ardayda nahayba barnaamijkaas ujeedadii laga lahaa inaan wada gaarno wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cali Haaji Warsame ayaa fursad muhiim ah dhankiisa ku tilmaamay koorsadan wuxuuna ardayda ku guubaabiyay inay ka faa'iideystaan waxaan si gaar ah u soo dhaweynayaa ardada ka timid Muqdisho oo runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan wada joogno kooraskan saa ula socotaan waa koors macna leh waxa lagu qaadanayaa waa shahaadadii labaad oo waliba waxbarashada ahayd waxaan filayaa inay tahay fursad weyn intina ka qayb galaysa iyo inta ka faa'iideysanaysa wasaarad ahaan macna weyn bay noogu fadhidaa waxaan rajaynayaa inaad kulligiin ku guuleysataan inay idin dhamaato kooraskan meeshaad maraysaan hadda ma meesha wax dhageysan lahaydeen waa meesha interaction ka sameyn lahaydeen niqaashi lahaydeen su'aasha weydiin lahaydeen waxaynaan garanayn ku joojin lahaydeen wax soo akhrin lahaydeen maantay waa dhamaatay xilligi sabuurada wax laydin ku qoray lahaa qaar ka mid ah ardayda barnaamijkan ka faa'iideysanaysa oo ka yimid magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn dareenkooda ka waramay magacaygu waa maxamed macallin usmaan maxamed waxaana ka mid ahay ardaydii laga soo sharxay wasaaradda waxbarashada federaalka magaalada muqdisho dabcan ujeedka halkan aan u nimid waxay ahayd inaan ka qayb galno barnaamij master degree ah oo ay nagu deeqday wasaaradda waxbarashada lix maalin oo credit hours-kooda aad u badan yahay ayaan maxallahayay barnaamijkan u socday lixdaas maalin runtii waxaan aad uga faa'iidnay waxyaabo aad u fara badan runtiina dalka aad u anfici doona oo ah Department of Education safarkan waxaan ka faa'iideystay kaliya ma ahan casharka aan class ku dhigtay waxaan ka faa'iideystay wax badan oo ah in aan kala bartay dad Soomaaliyeed oo ku nool Puntland iyo dhul Soomaaliyeed oo tiro badan waxaan aad uga faraxsanahay inaan ka mid ahay ardayda ka qayb qaadanaysa masterka ka socda Garoowe waxaan ahayn 11 arday oo ka imaaday Muqdisho oo 4 gabdhood iyo 9 wiil Maxamed Saciid Somali Channel Garoowe